iyadoo ay abaarbaasna oo ragaadiyada iyo xoolaha ay ka jiraan deegaanada hoos imaada gobolka Gabiley ee ka soo hayaamay abaaraha ka jira gobolada Bariga Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa haddii maalinkii shalay ahaa barasaabka gobolka oo weheliyay taliyaha qaybta booliska Gabiley ay kaamba baxeen xafiiska barasaabka si ay ku korgalaan wax ka ogaansho xaaladda dhabta ah ee ku sugan yihiin dadka ku soo barakacay deegaanka Laybaday iyo deegaanada hoos imaada oo ay ka mid yihiin waalid xoor iyo dameero boob kaliya kormeerkani oo hoggaaminaya barasaabka gobolka ayaan ku koobnin xog ogaal noqoshada xaaladda dadkaas ay ku sugan yihiin balse sidoo kale waxay soo kormeereen goobaha caafimaadka ee MCH-da deegaanadaasi iyo ceelasha biyaha ay dadkaasi ka cabaan iyo weliba baahiyaha aasaasiga ee waqti xaadirkani dadka deegaanadaasi ku suganay abaaraha baani soo barakiciyeen ay u baahan yihiin xamse maxamed cabdi barasaabka gobolka Gabiley ayaa ugu horeynba si faahfaahsan ugu warbixiyey kormeerkani waxaanu yidhi dabta ee ka jirta degmada dhinaca maamulka caafimaadka waxbarashada abaaraha sidaan kugu ogaan lahayn waxaa joognaa ceelka waalid xoor ceelkan waa ceelkii ay hirgelisay wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda soomaaliland iyada oo fulinaysa amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ee ahaa in loo guudo dadka ay abaaruhu saameeyeen shaqada wanaagsan ee aad mujtamaca u haysaan oo runtii ah shaqooyinka ifii aakhiraba waxa weeye xasanaadkii wanaagaya waan dhegaysanay warbixintiinii baahiyihiinina waan aragnay insha allah biidni illaahi baari wixii aan ka qaban karo sida ugu dhaqsaa badanna waa ka qabanna hadday noqoto shidaalka ambalaaska iyo hadday noqoto dareewalka mushaharkiisa oo aan insha allahu wasaaradda caafimaadka sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha Laybaday iyo dhakhaatiirta MCH-ka magaaladaasi iyo weliba shacabka deegaanadani oo iyaguna ka warramaya xaalada dadkaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa horta booqashadayna soo booqdeen iyo kormeerka xaaladda oo kuurgalka ay ku socdaan runtii iyagoo gobolka haryo habeenba meelo badan mar kasta kormeerku soo sameeya xaaladda dadka iyo abaarahana ogaada runtii maantana waynu joognana ceelkii oo la dhisay oo arkaysaa oo gurihiisii loo dhisay biyihiina laga cabayo dadkii abaaraysnaa ay cabayaan mas-uuliyiinta ceelkuna ay joogto aad iyo aad baan rasaabka ugu mahadnaqaya iyo waftigiisa waxaan kaloo aan sheegayaa in ay jiraan abaaruhu ay baahsan yihiin dee guud ahaanba dalkeen ay ku baahsan yihiin iyagoo dee gobollada bariga markii hore ku bilowday haatanna gobollada galbeedka lagu soo qaxayna ay saamaysay oo dee kulley aynu indhaheenna ku aragno oo labadii qaybood qaybtii soo baxday soo dee macnaha soo guurtadahayd iyo tc degan ayay imika dee dambaska isleeyihiin taraanukuna way noo dhammaanayaan wiyigani maka soo socday berri bilaabmayaan marka waxaanu ku rajo weynahay inay sidii loogu talagalay caadigaha hadda kadib wax u socdaan boonkuna maalinba maalinta ka dambaysa ayuu ka soo badanayaa marka waxaa laga yaabaa wiyigan in hawshii badneedina haysatay ay naga yaraato waxaananu u baahannay kolley dee soo guurtada waanu waraabinaa xoola waanu waraabinaa naafatadiina waanu u baahannahay oo waxa weeyaan naafatadii ceelka waanu u baahanno waraabku de maalinba maanta ka soo horaysa miyay ka soo kordhaysaa marka insha allah waxaa laga yaabaa taana in nalaga soo caawiyo hawshuna marka si fiicanba u socotaa ceelka horeyaalkani waa dameero boob waxa weeye waxaa ka caba dad badan oo fara badan oo bari ka soo guuray ilaa burco agagaarkeega waxa weeyaan waxaan ka caba ilaa 600 neef oo geela maalintii waxa weeyaan marka samsam waxaa ugu mahadnaqanaa shidaalkii ay noo qortay oo badhnan laba foostanna soo gaadheen intii kalena ay nuu laabi tahay waxaanu leenahay degdega la noola soo gaadho dadka soo guurtada ee ooman ee abaaraysan ee annagana aan shilinkiiba heli karayn waxaanu leenahay si degdega shidaalkaha loola soo gaadho waafta degmadana Laybaday aanahay waxa weeyaan aruur iyo habeenba shaqaibadela ma jiro halkani waakii laga distribuut gareynaya amba laga qaybinaya dooyinka soodka dadka soo barakaca dadka kale ee deegaanka degan ee iska caadiga intaba halkana laga support garaya waa dooyinka kasiina wayan la xaaji saab tv magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.